kulanti wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta Shiine oo aad kala socotaan xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo waliba caalamka. barnaamijkeena xogta Shiine oo si weyn uga duwan barnaamijyadii hore aad nooga barateen waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin aad u xiiso badan oo dhinacyo badan taabanaysa oo aan ku fiirin doono xiisada bariga dhexe gaar ahaan waxaan si gaar ah idinku soo bandhigi doonaa awoodda guud ahaanba dalka Iiraan iyo waliba Mareykanka mustaqbalka sida uu doonayo inuu u weeraro dalka Iiraan. sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa caqabadaha waaweyn ee hortaagan Mareykanka inuu weeraro dalka Iiraan. waxaa ka mid ah dhulka ay ku taalo dalka Iiraan waa qaab nooca ah iyo waliba caqabadaha ka hor iman kara dalka Mareykanka. sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa gantaalaha ugu horumarsan ee dalka Iiraan xilligan haysto iyo waliba gantaalaha xilligan ee cabsida ugu weyn Mareykanka uu ka qabo. warbixinada iyo kuwo kale oo kala duwan ayaan ku soo qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena xogta Shiine ee caawa oo qaybo badan ka kooban oo aan ku gorfayn doono. inta badan dalka Iiraan waa dal ballaaran waana dalka 17aad ee ugu ballaaran adduunka marka la fiiriyo. waxa uu ku yaalaa dhul aad u caqabado badan marka la fiiriyo bariga dhexe iyo waliba dhul hodan ah oo inta badan dana badan ay jiraan oo ay adag tahay in la weeraro iyada oo markaasi la dareemayo caqabadaha mustaqbalka ka iman doona weerar lagu qaado dalka Iiraan. dalka Iiraan waxa uu leeyahay xilligan arrimo aad u waaweyn oo ah arrimo inta badan iskaga mooso dagaalada kaga imaada dibadda ee Mareykanka oo muddo dheer ahaa 70 sano muddo ku dhow oo ay hanjabaad isu jeedinayeen Mareykanka iyo waliba Iiraan. waxay Iiraan ay doonaysay isla markaas in ay sameeysay tallaabo kasta oo mustaqbalka ay uga hortagi karto in Mareykanka uu soo weeraro. arrimahaas waxaa ugu waaweyn dhammaanba bariga dhexe waxa ay gelisay hub aad u waaweyn oo ay ka gelisay dhanka dhulka iyo ay ka gelisay sidoo kale waxay sameysay kooxo mintidiin shiico ah oo ku nool wadamada gobolka guud ahaantood kuwaas oo ah mustaqbalka kuwa difaaci doona. sidoo kale dadka shiicada waa dad inta badan dhimasho jecel aadna dalkooda u jecel oo difaaca wadankooda difaaca marka qadiyadaas imaado. waana arinta keentay in hadda ay ugu yeedhaan inuu shiiday sarkaalkii dhintay inuu shiiday. sidaan warbixino hore kusoo gudbinayna maaha waxa dagaalamaya haddii dagaalka dabcan Mareykanka iyo u dhexeeya Iiraan waxa dagaalamaya maahan wadan la yiraahdo Iiraan iyo Mareykanka maaha wax dagaalamaya laakiin waa dad shiica iyo Mareykanka. dad shiica haday noqotana dhammaan gobolka waxa dalka gobolada ku dhammaan gobolka bariga dhexe waxa ku nool oo degan dad badan oo shiica oo dhamaantood ku nool. waxaa ka mid ah in Ciraaq oo kale hadda baarlamaanka ay ku jiraan qaybo badan xataa shiica oo ka arrimay ay ku jiraan gobolka guud ahaanba ay ku nool yihiin shiicadaas ay ku nool yihiin. marka waxay noqon doontaa qadiyad ballaaran oo markaas aan ku koobnaan karin oo kaliya Iiraan aan ku koobnaan karin. barnaamijkan ay hadaba u guda geli doonaa waxaana ku bilaabi doonaa barnaamijkan inaan idin dul marno bal awoodda marka hore ay leedahay dalka Iiraan iyo waliba macluumaad dheeri ah aan idin dul marno. waxaad ku soo dhawaanaysaa marka hore barnaamijkeenan dagaalka Mareykanka iyo Iiraan kaas oo leh awood yeelan karta inuu noqdo mid ka mid ah khilaafaadka ugu xun taariikhda ee adduunka soo mara. dilkii loo geystay Major General Qasem Soleimani oo ah hogaamiye ka howlgala sirdoonka Iiraan oo ahaa mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu sareeyay dalka Iiraan waxa uu Washington iyo Tehran ku soo dhaweeyay inay dagaalamaan. Iiraan waxay haysataa dhiirigelin kasta oo kaga argudan karto waxayna khubaradu ay leeyihiin in adeegsiga wakiilada ay ku leedahay gobolka iyo bartilmaameedyada danaha ganacsiga ee Mareykanka ee bariga dhexe iyo xulfada Mareykanka ama xitaa ciidamada Mareykanka iyo diblomaasiyiinta ay waxay quus gelin kartaa in Mareykanku uu dagaal muddo dheer ah la sii galo dalka Iiraan. haddaba Washington iyo Tehran waxa ka dhaxeeyay sanadii ugu dambeeyay isku goodin iyo waliba dagaal qabow waxayna Iiraan hore u weerartay diyaaradaha Mareykanka oo ay soo riday sidoo kale ay booyado shidaal oo Mareykanku leeyahay ay u weerartay. arrintaas ayaa waxa la hadalhayay inay keenayso dagaal labada dhinac isku dhacaan laakiin taas waxay muujisay inaysan diyaar u ahayn Mareykanka iyo xilligan dagaal uu la galo dalka Iiraan. muhiimadda khubaradu waxay xusayaan in midkoodna wadanka uusan doonayn in isku dhac buuxa oo dagaal toos ay labadooda iska hor yimaadaan. waxaana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump isaga laftiisu uu sheegay inuu door bidayo nabad. haddaba fursadaha ciidamada Iiraan waxa ay qarxin karaan booyadaha shidaalka ee Mareykanka ee maraya dariiqa Hormuz oo ah dariiq miranbiyood muhiim u ah ganacsiga iyo tamarta adduunka oo si daran halkaas dhibaato uga soo gaari karto taas oo sababi karta khasaaro nafeed oo masiibo saliidda ku dhacda. Xuutiyiinta oo horumarsan ee dalka Yemen ayaa waxa ay iyaguna gantaalo roobka uga qaadi karaan xulfada gobolka sida Sacuudiga iyo Imaaraadka oo kale ee gobolka xuduudda la leeyihiin. marka laga reebo Kuuriyada Waqooyi ma jiro wadan kale oo Iiraan
aan ahayn oo cabsi uu ka qabo Mareykanku laga soo bilaabo bariga dhexe ilaa iyo bartamaha Aasiya iyo Latin America. Waxay Tehran leedahay awood joogto ah oo xilligan ay aaminsan tahay inay iskaga difaaci doonto mustaqbalka dalka Mareykanka. waxayna kala yihiin awoodaha ugu waaweyn oo xilligan ay ku faanto dalka Iran gantaal balastika oo gaadhaya ilaa iyo Yurub meel u dhow. maraakiibta dagaalka ee lagu magacaabo Asimtrak oo ah khatar noqon doona inuu ku soo wajaho Mareykanka oo la xiriira marinbiyoodka Hormuz iyadoo ay nolosha bini'aadamka ay ku xidhan tahay inta badan xilligani gaas iyo waliba saliid ayaa waxay maraakiibtaasi go'doomin doonaan biyahaasi inaysan guud ahaanba isticmaalin maraakiibta ganacsigu. arrinta kale ayaa ah xiriir ay leeyihiin kooxaha mintidiinta ee aan dawliga ahayn sida Shiicada oo kale oo Iran ay horeyba iyadoo ay ugu fikirtay in ay dal kasta oo xuduud la leh saldhigyada Mareykanka inay xayndaab uga dhigto isla markaasina ay ku xidho kooxda Shiicada. dhinaca kalena waxay haysataa kooxda Xuutiyiinta iyo waliba kooxo kale ay ka yihiin kooxda Xisbullah iyo waliba Ciraaq oo xataa siyaasadda ay galaangal ku leedahay dalka Iran. arrintaas markii halkaas joogto waxaa inta badan jira 5 awoodood oo kale oo ay si gaar ah muhiim uga ah dalka Iran inay xilligan kala hortagi doonto dalka Mareykanka. awoodaha waxaa kamid ah Iran waxay leedahay gantaalo aad u horumarsan oo difaac ah oo ay kamid yihiin gantaalka Shihab, gantaalka balastika ee Shihab oo ku saleysan nashqadaha North Korea ay kasoo miiguurisay oo ay gantaalo inta badan ay isticmaalaan North Korea ay isticmaasho. sidoo kale gantaalaha la yaab kale ee inta badan ay ku faanto dalka Iran waxaa kamid ah gantaalka Seychel 1 oo iyo waliba gantaalka kale oo la sheegay in mustaqbalka uu bedeli doono Seychel 1 oo lagu magacaabo Seychel 2. waxa uu leeyahay inta badan cabsida ugu badan ee labadaas gantaal ay leeyihiin oo ah gantaalo aad u dheereeya sidoo badana qaada awood aad u badan oo ah culayska hubka ay qaadaan. arrinta waxaa xaqiijiyay xogayaha difaaca Mareykanka waxa uu yiri gantaalka Seychel waxa uu leeyahay qiyaastii ilaa iyo 2000 ilaa iyo 2500 kilomitir waxayna sidoo kale ay u eg yihiin warbixin ay soo saareen saraakiisha Iran iyo waliba warbixinta Mareykanka ay sheegeen xogayaha gaashaandhigga Mareykanka ayaa isku ekaanayo oo dabcan isku mid noqonaya. Seychel 1 waxa uu leeyahay awood gaari karta ilaa iyo Israa'iil awooda madaxyada hubka ee uu qaadi karana waa ilaa iyo sida la sheegay 750 kg iyo inta u dhaxaysa sidoo kale xitaa qaybo kamid ah koonfurta bari ee Yurub ay u gaari karaan. gantaalka Seychel 2 waa gantaal la tijaabiyay markii ugu horeysay sanadkii 2009 waxaana laga yaabaa in wali ay ku socdaan horumar ballaaran marka laga eego amniga caalamiga ah. Seychel 2 waxay leedahay awood ballaaran oo muujinaysa inuu gaari karo ugu hooseyn sida la sheegay ilaa 2510 kilomitir sidoo kale wuxuu qaadi karaa awood ka badan inta u dhaxaysa 850 kilogram ilaa inta ka hooseysa. waxaa laga yaabaa inta ugu badan khataraha ugu weyn ee Iran inta badan awoodeeda ay ugu hanjabayso Mareykanka iyo waliba xulufadooda waxa weeye shixnada shidaalka ee gacanka Hormuz oo qiyaastiisa la sheegay cilcilis ahaan ilaa iyo 20% ama 25% saliidda adduunka ay maraan oo qiyaasaantii inta la sheegay maalin kasta ay maraan. waxaana qiyaasaantii sida la sheegay ganacsigaasi intooda badan oo ka soo baxa inta badan Sacuudiga iyo Kuwait oo kale ay aadaan Mareykanka kale ay aadaan. arrintaas waxay keeni doontaa in guud ahaantoodba ay khatar geliso in Iran dagaalkeedu uu joojiyo guud ahaanba marinka muhiimka ah ee ganacsiga taas oo saameyn ku yeelan doonta guud ahaanba ganacsiga adduunka meel kasta yahay in uu joogsado ama ugu yaraantii uu khalkhal galo ama ayba noqon doonto inaan mustaqbalka la isticmaali doonin marinkaasi maadaama ay doonayso mustaqbalka in Iran ay ku aasto minooyin badda hoostooda iyadoo isticmaalaysa maraakiibta badda quusa oo ay leedahay dalka Iran waxay leedahay sidoo kale maraakiibta badda quusa oo inta badan ah kuwa mara badda hoosteeda oo ay mustaqbalka doonayso inay bambaanooyin geliso badda hoosteeda kuwaas oo Mareykanka ganacsiga ka dhigaya meel aan weligeed la adeegsan. sidoo kalena gantaalaha kale inta badan ay ku faanto dalka Iran waxaa kamid ah gantaalka la dhaho Khadji Faris. gantaalkaasi waxa uu saaran yahay markab dushiisa waana gantaal plastika oo loo soo gaabiyo ASBM loo soo gaabiyo. waa qayb kale oo qiimo badan oo kamid ah awoodaha qiimaha badan ee dalka Iran ay ku faanto. Iran gantaalaha kale ugu caansan waxaa kamid ah gantaal isna lagu magacaabo anti-ship plastic missile oo ah
inta badan qiyaastii sida la qiyaasay ilaa iyo 300 oo kilomitir inuu gaaro culayskiisuna waxa u dhaxeeya ilaa iyo sida la sheegay 700 ilaa iyo 650 kg inuu qaado haddaba haddii Tehran ay baabiso booyadaha shidaalka ee maraya gacankaasi isla markaasina ay sababto shidaal qulqulaya Mareykanka ayaa burburin kara qaar ka mid ah maraakiibta Iran Mareykanku wuxuu sidoo kale weerari karaa difaaca cirka ee Iran Mareykanku wuxuu xitaa qarxin karaa goobo tababarada ciidamada Iran laakiin caqabado badan ba ay arinta laftigeeda ku gadaaman oo ka hor imanaysa in Mareykanku uu fuliyo difaaca cirka Iran ayaa aad u adag balse hubka ay haysato Iran aad uma badna inkastoo ay hub aad loo casriyeeyay ay haysato haddana qalabka u imaanayay Iran oo qalab maadaama wadanka cunaqabatayn saarneyd guud ahaan maadaama qalabka dalka lagu soo sameeyay waxay Iran leedahay qalab inta badan gudaha lagu sameeyay oo kooban marka waxa uu noqon doona qalabkaas intooda badan in noqon doonin wax mustaqbal aad u dheer sii jiri karayo oo caqabado dhanka hubyarud ay soo wajahdo fursadaha kale ee Iran ay haystaan waxa kamid ah aan dhamaanayn waa dhinaca badda markasta Iran waxay ku xisaabtamaysaa dhinaca badda iyo burburinta maraakiib kasta oo Mareykan oo maraya badda diblomaasiyadda dagaalka ay waxay sheegayaan in markaasi khasaaraha xooggan ay arkaan labada dhinac ee Mareykanka iyo waliba Iran labaduba ay qaadan doonaan in xal diblomaasiyadeed arrinta lagu raadiyo waxaana sidoo kale dagaalkii 2002 ay Iran muujisay inay quusin karto marka Mareykan isla markaana xilligaasi badbaaxinta Mareykanka meel kasto ay marayeen ciidamada Mareykanka ay aad u awoodo inay markaasi bartilmaameed ay ka dhigato Mareykanka halka caqabad ay haysta waxa kamid ah ciidanka saldhigyada aadka u kala fog ka soo kacaya Mareykanka oo aysan macquul ahayn inay isku mar soo gaadhaan difaaca Iran ay weerarayaan Iran inta aysan soo gaadhin diyaaradaha ka soo kacaya dalka Sacuudiga Mareykanku mar horeba waxa laga yaabaa inay iska difaacday ama ay burburisay diyaaradihii Mareykanka marka dhulka ay inta badan diyaaradaha ka soo kacayaan Mareykanku maahan dhul isku mid ah ama masaafo isku mid ah jira maahan marka waxay taasi saalaysaa in difaaca Iran maadaama wadanku difaac yahay in difaac kaga hortagto Mareykanka maadaama inta badan aad ay u kala fog yihiin xarumaha uu leeyahay Mareykanku uu ka weerari doono Iran waxaana sidoo kale warbaahinta Iran ay tilmaamayaan in gantaalka lagu magacaabo Silaj-e-Faris gantaalkaasi oo aad u horumarsan waxa uu leeyahay muhiimad aad u badan oo ciidamada badda ee Iran waxayna yiraahdeen astaamaha gaarka oo gantaalkaasi waxa uu socdaa xawaare ka dheereeya hadalka qofka uu ka soo baxay ee caadiga ah inta uusan soo gaarin qofka uu la hadlayo waxa uu gantaalkaasi gaaraa goobaha loogu talagalay gandaalka Khalij-e-Faris waxa markii uu soo wareysay ay Iran tijaabisay 2011 Iran waxa ay ku dhawaad 3 jibaar ay ka badan tahay dadka reer Ciraaq marka la barbar dhigo dagaalkii 2003 markii dagaalku uu bilowdo qiyaastii 3 jibaar iyo badh ayay ka weyn tahay dadka reer Ciraaq dalka Iran uu ka weyn yahay dalka Iran waxa uu ka weyn yahay guud ahaantood Faransiiska Jarmalka Netherlands Belgium Spain iyo waliba Portugal oo la isku daray ayuu ka weyn yahay dalka Iran juqraafi ahaan dalka Iran waxa jira arrimo badan oo dhanka juqraafiga ah oo dalka Iran uu kaga duwan yahay marka la fiiriyo dalalka bariga dhexe ay kamid yihiin Iraq oo Mareykanku hore u weeraray juqraafi ahaan dalka Iran laba mid ah Iraq dhulka ay ku taalo oo ah dhul buura ah dhinaca galbeedka waxay leedahay dhul buuro aad u waaweyn oo ay ku adkaan doonto inay NATO soo galaan hadii ay isku dayaan inay kala qayb qaataan dagaalka Mareykanka sidoo kale caqabadaha ka hor imaan doona Mareykanka waxa kamid ah in Turkiga uusan ogolaan doonin in NATO ay ka weerarto dhinaca galbeedka ay ka weerarto ama ay weerarto dalka Iran Mareykanku wuxuu isku dayi karaa in uu galo Iran sidii Saddam Hussein oo kale uu sameeyay sanadkii intii lagu guda jiray dagaalkii Iran iyo Iraq oo kale laakiin meel u dhow marinbiyoodka xuduudda ay leeyihiin dhanka Iran iyo waliba dhanka Iraq ay leeyihiin koonfurta galbeed waa dhul baraf ah waxaana wabiyada Tigris iyo waliba Euphrates oo halkaasi ay ka wada kulmaan ay ku kulmaan goobo baraf ah waana wax fudud in ay Iran iskaga difaacdo halkaasi dagaalka ka imaanaya dhanka Mareykanka intaas waxa dheer in Iran oo kale ay ciidanka kaga hortagi karto buuraha lagu magacaabo Sigros oo ah dhinac markaas buur aad u dheer oo sidoo kale dagaalkii Saddam Hussein caqabad ku noqday warbixintu waxay sidoo kale qiyaasaysaa in Trump hadii uu doorto inuu bilaabo duulaan ku qaado dalka Iran
waxa uu u badan yahay in uu u baahan yahay ugu yaraantii in ay galaan dalka Iiraan qiyaastii inta la qiyaasay ilaa iyo 1.6 milyan oo ciidanka Mareykanka ah ciidankaas oo inta badan aan ahayn ciidan gaari kara dalka Iiraan waxaa jira qiimaha aadanaha inta badan in dagaal Mareykanka iyo Iiraan dhexmara ay u badan tahay in ay ku dhintaan kumanaan qof ama malaayiin qof oo ku dhinta dagaalka bariga dhexe ku dhinta wana dagaalka aysan Iiraan oo kaliya aan saameyn doonin laakiin dalalka yaryar ee bariga dhexe dhamaantood masiibo uga dhigan tani waa qiyaasta dagaalka balse qofna ma haysto macluumaadka ugu dambeeya ee ku saabsan sida Iiraan ay ula dagaalami karto dalka Mareykanka maadaama labada wadanba awood leeyihiin waxa golaha amniga qaramada midoobay ay dumin kartaa sharci kasta oo Mareykanku uu doonayo inuu duulaan ku qaado dalka Iiraan haddaba sidoo kale waxyaabaha kale la tilmaamo waxaa kamid ah Iiraan waxay leedahay ciidan aad u weyn oo dhanka dhulka ah ay leedahay marka la isku dhigana Iiraan dhanka difaaca iyo waliba dhanka dhulka waa wadamada ugu waaweyn weeyaan dhanka difaaca ugu waaweyn sidoo kalena Iiraan waxa ay haysataa awood aan ahayn awoodeeda oo ay ku faanayso waana awoodda markasta hadal aan ka soo bixin Tehran waxa ka soo baxaan kooxda Xisbullah iyo waliba kooxda Shiicada ee dalka Yemen waa labada kooxood ee ku faanto mustaqbalka dalka Iiraan sidoo kale sida warbixinadu ay qoreen oo warbaahinta ay qortay Iiraan waliba ay qoreen qaar kamid ah warbaahinta Iiraan xilligani ma doonayso inay ku degdegto inay kala hortagto aargudasho Mareykanka waqtigan oo aad ay u taagan yihiin dareenka ama qalalaasuu aad u taagan yahay laakiin Iiraan waxay doonaysaa xoogaa inay dejiso arrinta laakiin ay la fiirsato xilli ku haboon oo ay fulin doonto aargudasho ay ku sameyn doonto dalka Mareykanka horeyna waxa arrintaas u sheegay taliyaha militariga ee dalka Iiraan ayaa sheegay oo ah dabcan wasiirka gaashaandhigga Iiraan waxa uu sheegay in aargudashada dalka Iiraan aysan noqon doonin mid fudud oo si lama filaan ama si salaf labooda ah sidoo sheegay ay Iiraan u adeegsanaa barnaamijkan xogta Shiine waa inaga intaan dib ugu kulmi doono nabadgelyo